waxaan idinku hambalyeeynaya nabadda deganaanshaha wada shaqaynta iyo horumarka ballaaran ee muddada yar ee halka sano ah ee ay dawladdan dhisnayd aad ku tallaabsateen waan idinku hambalyeynayaa waxaan idinku hambalyeynayaa sida aad ugu diyaarsan tihiin in aad dawladnimo dawladda dhisay ma sahlana marka state building iyo dawladda oo la dhiso sida aad ugu diyaarsan tihiin sida aad dad dawladeed u tihiin ayaan idinku hambalyeynayaa waan idinku bogaadinayaa muddadii aad jirteen ee aan badnayn tallaabooyinka aad qaadeen oo ay calaamad u tahay caasimadda madaxweynuhu u bixiya caasimaddii saad og tihiin midnimada Soomaaliyeed ee Laascaano oo aan idinku hambalyeynayo caasimaddu siday u horumartay annaga markaan nimaadno markasta waxaan u nimaadnaa wax cusub iyo caasimaddii oo isbeddeshay nabadgelyada aad haysataan iyo deganaanshaha aad haysataan waxaa ka turjumayay socdaalkayagii xalay annaga oo aan cidna u sheegin aan dadka iskala suuqaysanaynay oo soo shoobingareysanaynay ee runtii sida qiimaha badan ee nabadgelyada leh noogu soo dhammaaday aad iyo aad baad u mahadsantihiin deganaanshahaas iyo nabaddaas wanaagsan ee ilaahay idin siiyey waxaan ilaahay ka rajaynayaa in ay sii waarto insha allahu tacaala dadka reer Somaliland ee aad dariska tihiin waxa cusub oran maayo intii aan oran jirnay uma ku soo celinayaa waxaan ugu baaqaynaa mar walba islaamnimo walaalnimo Soomaalinimo waana inta inaga dhaxaysa wax kasta oo inaga qaldamay waxaan diyaar u nahay oo ay nagula socdaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer waqooyi bari in aan ku saxno hab miis korkiya iyo wada fadhi iyo wada hadal nabadeed oo aan colaad lahayn intaasi waa naga mabda isma beddesho mana isbeddelayso waa dadkeennii waa ehelkeennii waa walaalaheen waa wax laga xumaado dad Soomaaliyeed inay isdulmiyaan waa wax laga xumaado dad Soomaaliyeed inay isdilaan wixii dhacay hore iyo gadaalba ee aan habboonayn dhammaanteen waan ka wada xunnaa cid kastaba ha ku dhacdo waxaa inoo furan oo keliya inaan horay uga soconno iska cafino ka wada hadalno isooga garawno taasaa inoo furan inagama jirto inaan sii taagnaano caatifada mar walba iyo emotionka inaan bararino oo sii cayilino oo dadka aan sii kala fogeyno oo reality-ga aan ka fogaano oo waxaan suurtagelayn aan isu sheegno taas xal inoogu iman maayo xalku wuxuu inoogu imaanayaa reality-ga usoo dhaadhaca madaxdooda hoggaamisa Somaliland waxaan leeyahay walaalahay geedigii la idin dhiibay reerkii meel aan sax ahayn baad u rarteen meeshaad u rarteen reerka waa meel qaldan
dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin kuwa aad idinku madaxda u tihiin ee gobolka ku dhaqan ama Somaliland ku dhaqan hadday yihiin culimadii hadday yihiin siyaasiyiintii hadday yihiin aqoon-yahankii dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqma ay hormuud ka yihiin dhammaan ummadaha islaamka oo dhan iyo shucuubta islaamka meel kastoy joogaan dhammaan shucuubta rumaysan mabaadiida bani aadamnimada ee damiirka noolnahoo dhan ayaa arrintaa idinku diidan oo idinkaga soo horjeeda waad qaldanteen waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad ku sii adkaysataan wax aad doonaysaan Soomaali bay idinkala jirtaa Soomaali baa idin haysa walaaltinimadii ku soo laabta Soomaalinimadii ku soo laabta waxaan leeyahay walaalayaalow qaladkaasi waa dhacay waxa furani waa tawba iyo soo noqosho marka laga soo noqdo waxaan rabaa inaan dadka reer waqooyi bari marka la sheekaysto runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somaliland aan la sheekaysto waxa ay soo baxday inay walaalayn for example haddaan hadda inta halka fadhida yiraahdo yaa qaraabo la dhinacaas abti kule ilma abti kule ayay kule aw kule qaraabo kule seedi kule waxa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan soo saas ma kulligood gacanta taagayaan wax yar maahan dhinaca kalena waa sideedaba marka dadka noocaasi dad istili kalena maaha mana kala tagi karaan halkanina waa magaalo Soomaaliyeed Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed qofka Soomaaliga ee tagay intuu dawlad ka tagay dawlad kale ma tagin wuxuu tagay magaalo Soomaaliyeed uu ka tagay magaalo Soomaaliyeed buu la tagay dadkaas marka waa dad walaalo ah sina kuma kala guyi karaan waxaan leeyahay wax kasto dhacay waa in laga nabdaa waa in laga wada fadhiistaa waa in maamulo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo oo waxyaabaha aan fiicnayn dhinacyada labadaba aad ogtihiin inay ka jiraan la dhammaystiro oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey kuwii wax loo geystay oo la dhibay si kastaba ha u qaraaraato horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad qaraarka dawada leh aad liqdaan ayagana waxa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo reality-ga loo soo noqdo meeshan dawlad goboleed baa joogta waqooyi bari la yiraahdee dawlad goboleedka waqooyi bari ee ay dariska yihiin ay walaalaha yihiin in wixii lagu heshiiyey iyo gudiyadii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo is wada taqaano wada ilmaabtiyo ilmeeda ah inay hawlahaas nagaga filaadaan haddii aan nahay dawladda federaalka way ku filayeen dadka labada dhinac waxaan leeyahay dadka saa qaraabadooda ee walaalaha ay noocaasi walaalayaal waxaan idin xusuusinayaa ama xaggaa jooga ama xaggan jooge aayad quraan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala suuratu Muhammad ugu sheegay fahal asaytum antum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaa'ika alladhina la'anahum Allah
فأصمهم وأعمى أبصارهم قرابة جويس نمدو تذكر قرابة هنا إسجويان يا أو أي ولبا أي إسدلان والذنب وين وأرنا صحين آيات ديب الله آخريو هل لقى فكروا لبضا دنعبا والله الضياء وحليا هاي ولا ليال أرنتاس وإن لسوق بالقبية وأنا إن نبضت على إنتاس وحنجال هاي إن أنمش سكيرا وحن صومالي نما هينا مدنما هينا حل ومجاراي مدنما دنا عاصمة ديدي وات marka waxaan rajaynayaa midnimadaas oo lagu adkeeyay nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ayaa waqooyi bari dan u ah Soomaali oo dhan dan u ah dhinaca kale waxa idinka xiga Puntland oo walaalihiina shacabka reer Puntland waanu hambalyeeynaa iyo maamulka iyo dawladda waxaan ugu hambalyeeynaa sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland waxaan leeyahay walaalayaal wax badan ayaad qabsateen oo aad u fiican wax badan oo aad u fiican ayaad Soomaali u qabateen wax badan ayaad qabsateen wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yeelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen waxa la idinka sugayaay waa kaalintaas kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo kaalintii midnimo ee la idinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay doorkaas oo aad moodo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaydisaan doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda waxay la tahay way ka qaangaartay way ka gudubtay Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyay waa dib u dhac Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed hormuudnimo Soomaaliyeed dhaqaale Soomaaliyeed walaaltinimo Soomaaliyeed difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyo taasa Puntland la fil ah taasa la eg taasayna geeyda ma geeydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed dadka reer Puntland uma qalmaan waxaas waa hore ka gudbeen tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed hoggaan bay ahaayeen wayna yihiin waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa waana ka sugaynaa waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali laba cadow bay leedahay mid waxa weeye waa kooxaha argagixisada ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta shabaab oo kulligood wada khawaarij midkay rabaan ha noqdaan labadaas qoladaas argagixisada waa cadow Soomaaliyeed oo dib weyn Soomaaliya ku hay cadowga kalena waxa weeye
وكوا عن كسر قابين كرينا يهين كوا سعنا سين تكجت تاجر بنتلان وحلنا الشعب كرير بنتلان الشعب كصومالية ضدنا ولا ليال لبداس عدو أياتنا أو الصومالية ده هاي لبداس عدو أي نسك إلى لأنه لبدا عدو الله تجعلنا نطلق أننا نردين رجع حسنا الله تريرنا كوا كلنا عن أقولين الصومالي إني كعبه ينان سين فرصة أي دل كأنه كل جوجويان أي دل كأنه السجود درا أي دل كأنه كو يعني سيدا لينو كتيرة كسيحون أما يدبوا عليان سيابي أنا هاجرني كواس إنان كفي جنانو إسكائر علينو أيالومي أيجا إيو كوا مديدين كوا لا بضبط intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan u hambalyeeynaa dawlad goboleedka galmudug shacabka galmudug ee sharafta leh ilaahay subxaanahu wa ta'aala u qadaray in ay sin nabada oo xasiloon ay ugu qabsanto doorashadii isu kareyd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday galmudug 60 sano kadib in maanta loo dareero doorasho qof iyo cod ah oo si nabada ku dhacda oo galmudug ka dhacdo haddaan waxaan sidaa u leeyahay oo galmudug ka dhacdo waxaan garanayaa meelihii markii ay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaceen runtii ay dadka Soomaaliyeed wax badan ay aaminsanaayeen in ay isku dhacyo iyo dehjislaan iyo dhibaatooyin inay ka dhici doonaan iyaga maanta waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ina soo gaarsiiyay inay ka dhacaan doorashooyin si nabada ku dhaca qof iyo cod ah aad ogtiin inta degmo ay ka dhaceen maantana lagu dhawaaqay natiijooyinkoodii oo hadda halkan ay senator Zainab ay xisbigeeda uga tahniyadeysay waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo dhammaan ururadii ka qayb galay ururadii siyaasadda ee ka qayb galay doorashadaas waxaan u hambalyeeynaa kuwii kuraasta helay waxaan u hambalyeeynaa TSB oo ku guuleysatay hambalyaan leeyahay waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee aan marti uga noqon oday iyo nin siyaasi ah iyo nin xoolo haysta inta midna aan uga noqon hankoodii ee intay shacabkoodii tageen oo ay cod weydiisteen oo ay xisbi ku biireen deedna maanta xildhibaano ah hadday yihiin heer state iyo haddii ay yihiin heer commissionka ama maxaan ku dhahaa heer district hadday yihiin inta waxaan leeyahay hambalyo waxayna runtii ay ku socotaa cashir ay horey u soo dhigtay caasimadda muqdisho horey u soo dhigtay south west ma koonfur galbeed Soomaaliya kii saddexaadna hadda aynu ka fiirsanaynaa ama ka fiirsanay si nabada inay uga dhacday doorashadaasi galmudug hirshabeellena waa ku xigtaa insha Allah tan ayaa ayadana dawladeeda hoose ay ku xigi doonaan insha Allah aan caawid u taaganay ama caawid joogno waa wax lagu faano waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo waxaan runtii ku ammaanayaa oo uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hadday yihiin ciidamada amniga hadday yihiin odayaasha hadday yihiin waxgaradka siyaasiyiinta dhammaan dadka ka qayb qaatay in ay sidaas qiimaha la ku dhacdo doorashadaas waa uga mahad celinayaa waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa guddiga qaran ee doorashooyinka Soodimaha oo hawshaas ayagu taabageliyay oo fuliyay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin
آدي آد بدو معتنتي هم بليو أمان شعب كصومالية ودنا الشرف تاعي كل يوم واسوان بليين وحان رواينا هل كلمة وكسود بيسي هل كان كديو أنا شيخو الله أنت ديدن حقوق ذا شعبك الدستورية قفكو إن عمل دورته واحد دورته إن دور الشقة فيها الدعوة وحقوق دستورية وذلك الصومالي الإليه وحال نصيب دراه إن أي جيران ضد سياسيين أو كوبان وإلى أي هذا لو قنع الله وديدن إن حق أستدك الصومالي لو عليو وهرتاجن أو قرف كستدقي وجد جدقوي كسي استاجي وإلى أي هذا حتى الدروات درارعي نقدين ونبر كودي موقدي وواحد كستايو عيبه العضي أي كل عضي هذا نولي المودو إن أي كجراب لاي وحرنتي هذا علينا ملاحظة معارض كا وهذا الذي هذا المال ما دويت السعودي جروا صدي جرواق صدي إن أي شعب كصومالي دي الدولة دولة أي لقاتان إن سياسة دي قفين تهيد اللي يسحوقي اللي يستعي غير دستوري هيد إن لقى اللي يحضر ومد دستوري وحقوق دي دادكو أيغو دستوري هيدا إلهايان أيغو ممارسين يا كوا نلقاتي أقولاضي وحيابها قار كودو يرير آبان اسكو خلاف سنان هدار ربناه ومهد علينا يا وحلايا ومهد سنتهين وانا إذا كسو دويننا طريقة توسن إلامية قروح ضبضان هرمركة سياسات دي مقابين السياسات دينا سحبها إن جالسين أي أدبا دوما سنتهين أيان ليه وحانسر رمتي الروايين الله الله انت ير markii ugu horeysay isku day in ay dadka kiciyaan gaar ahaan shacabka reer Muqdisho oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaan leeyahay taa walaalayaal waa ku fashilantay waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arintaa hor istaagay oo diiday oo yiri maya xaq anaga rabnaa ninkii siyaasadda rabow annaga noo imo waxaad isku daydeen marka taa ka quusateen in aad dagaal qori afki ah in aad dawladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaan ku joojinaynaa oo kaga hor imanaynaa xaqii dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen tiina ilaahay mahadi waa ku fashilanteen oo waa sugtii waxa ilaahay mahadiya dawladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hortagnay taasna waa ku fashilanteen ayada maxaa idin haray markii waxa furan Kenya waxa weeye idin furan jidkii Itoobiyaha ee laamiga oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta waxa doonaysaa madaxtinimo ma rabtaa shacabka uu kaala jira meel kale ha ka raadin waligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono kama helaysid shacabkaana haya ayaga iska leh waa xaq dastuuriya ilaahay baana siiyey ayaga u imow ayaga hor imow waxaa tahay isu sheeg istacriifi magacaaga sheeg yaa ku daba socda kuwii saynta nagaga taagnaa ku daba socda iska reeb adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow muxuu yahay jidkaasi xisbi samayso walaalo xisbi samayso doorasho qof yaadana usoo diyaar garow taas oo aanu simannahay oo shacabkeena xaqiisa oo dastuurkeena adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran kaan sugu nimaado meeshaas baa dhiman waxaad maqlayseen qaar ka mid ah raggaas oo anigaan saaxiibahan jirnay oo na raadinaya
ولا وحلان هاي رئيس الوزراء مركان رئيس الوزراء وينه بان كمبالة منها أدنى رئيس الوزراء كمبالة بتشوجه حمر بتشوجه رئيس الوزراء شعب كصوماليين ولا تشوجه مركان عداد شعب كسبور سؤال هذه لهي وهذه جهل لهي عداد حمر سؤال دون حمر آمنتنا وهذه جهل ليس لكن ده أنا ميلا حسين تنلوجة تاجي هني بتشوجه عاصمتها أجانب تنبتشوجه ده أنا marka saadi oo saad aniga ii hesho Soomaali noqo Soomaalina aamin marka saad arki doonto aan oo dheer laakiin meelaha adiga doonayso ma joogo ma meelaha marna ma tagay waa iga raadin meeshaas meelaha iga raadin haleeyahay wixii aan anigu idin dhihi lahaa si gaar ah oo ay ku jirto mararka qaarkood markaanu xukuumadda dan qaranayna aynu isweydiino meesha ay ka timid waqooyi bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la dabacsannahay iyo sidaan anagu u aaminsannahay inay tahay waxaan rabaa inaan ogaataan hal sana jirtaan maxaa isku xiray waqooyi bari oo dawlad ah Soomaaliyeed waan anagu habeenaya maalin qartaaganahay waxaan arkay naga soo maray oo aanu diyaarsanahay inay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay iyo meesha yar ee hooseed ka hadlaysaan maxay tahay waxa mar dambe yaala idinka maqlay ceeb waay waxaas mar dambe yaala idinka maqlay waxaa tihiin hormuud Soomaaliyeed saddex sano ilmuhu ku talaabsadaa Soomaa yarka markuu dhasho saddex sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meesha joogtaan marka waqooyi bari waa dawlad goboleed dhamaystiran oo waliba hormuud ah waay dawladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa wayna socotaa meeshaana dan weyn baan ka leenahay bilaash idinkuma soo noqnoqonayno bilaash idinma ag taagnin waana idinku soo noqnoqonaynaa waana idin ag taagnaanaynaa maxaa jira meeshaan raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga meeshaan dadkii dawlad Soomaaliyeed dawladnimo iyo cadow iyo guumaysi in la iska dhicin karo ku fakiray ku dagaalamay Soomaali abaabulay adduunku uu la diriray iska celiyay baa jooga marka meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxbay ku aragtaa raadkaasaan daba soconnaa midnimo Soomaaliyeed markii la lahaa caasimadana waa midnimada Soomaaliyeed sidaa waxay ku noqotay waa sidaa muddo dheer oo dagaal ku socday wuxuu ugu socday waa taa hadda oo dagaal ku socdo wuxuu ugu socdo waa saas dadka marka la rabo inay deegaankan ummadda Soomaaliyeed ee sidaas dadka Soomaaliyeed ee وجدانكودا iyo damiirkooda uu ku jiro deegaankani ee uu sida ugu bisil yahay dadka la rabo inay saldhigga deegaankan u noqdaan dad wiil ama gabadh Facebook wuxuu ku qoray ama mid beenaalihi meel wuxuu ka soo hadlay la laabka maaha waxaan u baahanahay inaad is ogtiin kuwaatiin who are you kuwaatiin waa inaad is ogtiin annagu waan naqaanaa kuwaatiin ummadda Soomaaliyeedna way idin yaqaanaan kuwaatiin meel adag baad dadka Soomaaliyeed ka joogtaan meel fog baad dadka Soomaaliyeed ugu qoran tihiin
هرمود نواتين واضح هيدين إلى هذا نواتين وأنا نقول إنسان رجال لقى ما قبوا من آمن سنين من أنا أرك قف ديجان كان كذا شيء وبيه هذا عبي وعانه هذا عبي وعد كذا عني وقبيه هذا برتي ودقن كذا يقانا وساعة الصومالية سين تكجي استاجا ولي إسلام عرق مرة دعوت دتك أساتين دتك مركا أنت صومالية إن درجتك واحد يكون جعليين اللي يدين ربو اللي يدين كصعبين يوم اللي يدين دون يوم ودر كاس درك ويدر راعيا وينكاد راعيا كواتين بالجرنيا sidaas la idinka rajaynaya geesinimadaas adkaysigaas Soomaalinimadaas ummadnimadaas iyo calankaas buluug ah oo mar walba aad hormuud ka noqotaan ugu dambays waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta martigelinta dawladnimo jacaylka iyo farxadda mar walba aad nagu qaabishaan annaguna waa idin jecelnahay aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.